waxaan rabaa in keliya maantay aan madaxweynaha uga mahad celinno dadaalka dheer ee uu ku bixiyey hay-adda garsoorka oo ah hay-adda saddexaad ee dowladnimada maantana aynu goobjoog u nahay dhammaystirkii hay-addaas oo aan dhihi karno wax ka dhiman maantay ee aan u fadhinno oo aan leenahay hay-addii cadaaladda ayay naga dhiman tahay ma jirto hortiinaan ka markhaati kacaynaa runtii waqti dheer ayay soo qaadatay in la helo dad khibrad u leh waxa ay ka shaqaynayaan munaasab uma ahayn meeshaan oo kale in ama hay-addan oo kale in si deg dega loo maaragtay xusho sidaas ayaa keentay in ay bilo iyo ay qaadato sanadka iyo bilaha madaxweynehenu uu hadda dowladda madaxda nagu hogaaminayo waxaa laga shaqaynayay bilowgii ilaa hadda hay-addaas sidii dad khibrad lena loogu heli lahaa loona dhammaystiri lahaa runtii dadkan halkan fadhiya mudana madaxweyne mudanayaal sidaa og tihiin waxay ku yimaadeen daahfurnaan ma ay jirin oday gadaal ka riixaya ee leh halla ii qoro wiilkan ama wadaadkan waxay ahayd dad aqoontooda lagu xushay kartidooda lagu xushay aanan filayno inay ka soo dhalaali doonaan sidii ayagaba si cadaalad ah loogu xushay in ay ugu shaqeeyaan bulshada si cadaalada ay hufnaan ay ku jirto xafiisyada markaaynu nimid annagaa inka soo horreynay umaanan imaan tiimbare umaanan imaan warqad annaga ayaa samaysanay kursiga annagaa soo qaadannay warqadda annagaa soo daabacannay instaatada iyo loogada ku habboon tiimbarahana annagaa soo qaadannay waxa weeyaan taas waa midda aan rabno marka aan leenahay madaxweynaha ayaan uga mahad celinaynaa isaguna uu nasiib u yeeshay in uu noqdo madaxweynihii ku guulaysta in garsoor leh ahmiyaddiisa iyo sidii loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan dowladdan intaas kadib bulshada reer galmudug waxaan ugu baaqayaa laga bilaabo maantay in aad haysataan cadaalad dhammaystiran way dhammaatay xilligii la dhihi jiray meeshaan cadaalad kama jirto iyo fulin ma jirto iyo aan ku xallinno oday dhaqameed iyo maaragtay xeerarkii noo yaallay xeerarka iyo oday dhaqameedyada sharaf ayay leeyihiin oday dhaqameedkeennu way soo xalliyeen in badan maantase waxaan u sheegaynaa inay nagu simaan annaga cadaaladda noogana fadhiistaan naguna aaminaan inaan cadaalad aan ugu shaqayno bulshada runtii qofka dhibanaha ah markii la yidhaahdo ha lagu xalliyo xeer jajab iyo marka la yidhaahdo cadaaladda iyo maxkamadda ha lagu xalliyo waxaa fudud una fudud asagana in bulshadana u fudud una fiican in lagu xalliyo maxkamad iyo cadaalad lagu xalliyo mararka qaar dad xiran intii sharcigu sheegay ka badan runtii duruufo badan ayaa ku kalifayey laakiin maanta laga bilaabo qofku markuu dembi galo sidaad la socotaan waxaa la rabaa in sargaalku uu xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh uu soo gaarsiiyo oo yidhaahdo dembigaasaa dhacay halkaasuuna ka dhacay xilligaasuuna dhacay warqaddaas magaceeda waxaa la yidhahdaa taarkaas marka inayna soo gaarto waa waajib idin saaran kadibna aan annagu la wareegno haddaan nahay xafiiska xeer ilaalinta sidaasna aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh sidoo kale bulshada waxaa laga rabaa in ay u soo cabasho hadday dareemayaan iyo haddii faldembiyeed dhacaba in waxaa laga soo bilaabaa saldhigyada booliska ayaa laga soo bilaabaa marka hore kadibna waxay kaloo keeni karaan xafiiska xeer ilaalinta wixii cabasho ah oo jira haddii shaksi sidaad la socotaan waxaa jira macnihii dadka markaad tirahdid waa soo dacwoon kartaa waxay moodaan in falalka waaweyn oo dilka iyo waxyaabaha noocaas oo kalea keliya ay tahay
gacan saar ayaa sharcigu dhigaya. gacanta oo aadan raalli ka ahayn haddii korka lagaa saaro xafiiska xeer ilaalinta diyaar ku ah, maxkamadna ku geynayo qofkaas ku xadgudbay xuquuqdii adigu aad gaarka u lahayd. iskaba dhaaf waxyaabaha ayaantan batay oo hadda cabashadooda ayna soo gaarto inta badan facebookyada iyo aflagaadada qofka maaragta lagu qoro. waxaan u sheegaynaa bulshada xurriyaddaadu waxay ku eg tahay inta xurriyadda qofka kale ka bilaabato. meesha xurriyadda qofka kale ka bilaabato ayaa xurriyaddaadu ku eg tahay. kuma ogola sharcigu inaad qof aflagaadayso, wax aan jirin oo beena ka sheegto. macnihii facebookkayga iyo akoonkaygaan ku qoray, hadhow macnihii ma kuu noqonayso marmarsiyo anigu dee keligaya waxaan qoray, qofna dee si gaara ugumaana tegin oo face to face ugumaana tegin. sharcigu ma kuu fasaxayo in akoonkaaga gaarka ah iyo iyadoo aan lagu ogeynba intaba aad qof ama aflagaadayso ama sumcaddiisa aad dhib aad gaarsiiso.